saaka waa subax jimcaa oo bisha April ay tahay 22 sanadka 2017ka waxaanu ka soo toosnay magaalada Reykjavik ee xarunta wadanka Iceland. Wadanka Iceland sida dad fara badan ay ku yaqaanaan waa jasiirad yar oo ku taala badweynta Atlantiga. Wadankani wuxuu tusaale u yahay waxa dadku ay sameyn karaan marka Ilaahayna la qabto ee dalkooda ay ka shaqeystaan. Marka hore balan khariidada idin ka tuso halka ku yaalla wadankan Iceland. Wadanka Iceland waa jasiirada yar ee halkaa ku taala dhulka ugu weyn ee u dhowi waa Greenland oo cidhifka dunida dabcan halkaanu ka nimi oo magaalada London ee UK ahna waa halkan weeye. Dhaqan ahaan Iceland waxay aad iyo aad isugu dhow yihiin wadamada kale ee Nordic la isku yiraahdo sida Sweden iyo Denmark iyo Norway. Luqad ahaana waxay ku hadlaa luqadii gabowday ee Norway lagaga hadli jiray. Dadka wadankan ku nool tiradoodu waxa weeye in ka yar 350 kun oo qof, waa inta ku nool magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida xaafad kaliyo kamida. Haddana mucjisada ay wadankan ka sameeyeen runtii waa wax la yaab leh. Wadankan gebigiisuba waxa uu ku fadhiyaa dhul fulkaaniga oo waxaa jira fulkaanooyin weli ka qarxa, laakiin fulkaanadii ayaa inta loo fakaray dabadeedna weliba laga faa'iidaystay oo sida ugu fiican looga faa'iidaystay. Tusaale ahaan korontada oo kale waanu idin tusi doonaa barnaamijkan iyo barnaamijyada soo socdaba meelaha laga dhaliyo fulkaanada ayaa korontada wadan kale oo dhan laga dhaliyaa meel kale kama soo baxdo. Fulkaanada dabiiciga baa laga faa'iidaystay, qiimaheeduna aad iyo aad buu korontada u jaban yahay. Waxa kaliya ee la odhan karo inta badan uu kaga duwan yahay wadamada kale Yurub hadda xaggan usoo yaro dhaqaaqa waxa weeye iyadoo sida laga yaabo inaad arki kartaan weli barafkii uu ka dhacayo wadankan Iceland meelo fara badan oo glaciers-ka loo yaqaanaan ay jiraan oo barafku uu inta badan sanadka fadhiyo. Iyadoo dabayaqadii bisha April lagu jiro oo inta badan dhulka waqooyiga Yurub barafkii uu ka dhalaalay oo xagaagii laysu diyaarinayo weli waa arki kartaano barafkii uu jiraa. Wadankan maadaama dadkiisu ay sidaa u yaryihiin, jasiirada goodoonkaana uu yahay ajnabigu kuma badna ilaa 1000 qof ayaa lagu tilmaamaa inay dadka muslimka yihiin, ajnabiga kalena saa uma badna. Soomaalidu 20 qof oo kaliya ka yihiin oo weliba ilaa 9 sannadood ee ugu dambeeyay wadankan soo galay. Haddaba wadankan iyo meelaha taariikhiga ah dhaqaalahoodu meelaha uu ka soo baxo oo dabcan kalluunku uu ka mid yahay ama uu ugu weyn yahayba, inkastoo dalxiis fara badan inay yimaadaan wadankan Iceland, barnaamijyo taxano kale uu ugu horeeyo ayaanu idinku soo gudbin doonaa iyo dabcas ay Soomaalidu ugu nool yihiin. Hey, أهلا وسهلا. سلم عليك سلام. إلهي إنه عدي. اخترت الله فينا. يا سي. نفتك ورونا. ما شاء الله. أهلا وسهلا. شيخنا. سلم عليك سلام. ما شاء الله. تمام. كم أسكت سيرك عشان نمر كاس. بلان كيف نمر سؤالنا. رايد. نسارو بيجانا. نمر كا. واحد كوب لاوي نادا. ماشي دك لقي دللي. ها. أظن تو دارو مجازا من قلنا. نمر كا إن شاء الله إلهي نقول نبي تقول. عندك عشية. رايد. Wadanka Iceland wuxuu caan ku yahay fulkeenada oo halkii dib looga arki lahaa dadku ay ka faa'iidaystaan siyaabaha ugu waaweyn ee looga faa'iidaystana waxaa ka mid a iyadoo korontada laga dhaliyo. Oo wadankan Iceland wuxuu gebigiisuba caan ku yahay in quwadda dabiiciga
looga faa'iideystay korontada laga dhaliyo imika waxaanu joognaa duleedka magaalada Reykjavik ee caasimadda warshada weyn ee halka idinka muuqata waxa la ii sheegay inay tahay ta korontada laga dhaliyo marka dhinacan aynu u yara kacno cilmiga ilaahay ayay muujinaysaa waxa weeye fulkeenadii oo aktifa qiiqan dhulku ka soo baxayaa waxaana weeye wada dabiiciga loo isticmaalo in marka korontada lagu dhaliyo Mukhtar Maxamed Axmed baa halkan ila jooga oo ka mid ah ragga Soomaalida ee waddankan Iceland ugu soo horreeyay Mukhtaro bal hadda waddan la yaab kaleynu arkayno iyo si looga faa'iideysto wax nooga sheeg horta quwaddan aad arkayso waxa looga faa'iideystaa layrka waddanka oo dhan bay shida waddanka oo dhan waddanka inta leeg ayaa shida weliba waxa fan iyo mid kale sida meesha lagu helay meesha research aad saa u badan lama gelin markii la helayay laba nin oo adu dhalinyara ayaa magaalada Reykjavik ka soo baxay waxay halkani markaa ciidanka balwadii oo xaalay ayay ahaayeen waxay yimaadeen duleedka halkan bay yimaadeen halkan bay isaga ciyaar jireen waxoodana isaga cabi jireen markii dambun bay arkeen waxaan de meesha ka socda kabacdi markii dambay day dowladda la hadleen dowladduna saasi ku ogaato meesha lagu helay markii dambana waxay noqotay in dee laga dhaliyo leyrka waddanka oo dhan waddanka intaa leg Mukhtaro aad iyo aad baan u dhaxmoonayaa inkastoo qaboobihii ka sii baxaysaan mala dhaxantaasi aday kuma hayso ima hayso ma dareemiyaga haay marka idinku daran tahay qabowgu intuu gaadhaa qabowgu markay noogu daran tahay horta baasha dabaysha laa noogu daran kowdi marka adigu qabowgu markay noogu daran tahay way gaadhaa minus 30 marka dabayshaana aad u sii saaidinaysa minus 30 waxa weeye 30 darajo ayay ka hooseysaa inta biyo ay ku barafoobaan markay idinku diiran tahay garamaanta la xidhan intay gaadhaa dee waa iska sidan oo kale iyo waxaan dhaamino adigu waa 10, 12, 15 maba dhaafta markaa 15-ka 15-ka garankan ku socona ha waan arkayaa aniguna anoo ka sitaan dhaxmoonaya markaa intay gaarsiisantay fulkeenadan ilaa halkeeyo bay ku fadhidaa intani waxay ku fadhidaa adigu cabirka saa uma weynaa adigu xoogaa ilaa meelaha waxay ku fadhidaa 2 kilomitir wax ka yar ayay ku fadhidaa ilaa 2 kilomitir wax ka yar bay ku fadhidaa intay meesha warshaddu iyo inta meesha dee resourceka laga helay waxaan dee dhalinaya waa just 2 kilomitr waxa kaloo lai sheegay Mukhtaro inaanay halkan ka fogeyn meesha caanka ahee Blue Lagoon loo yaqaano inaga qudheyno aynu hadhow tegi doono oo biyo kululihii oo kale ah ha iyadu laftirkeedu kama foga halkan magaalada ay ku taalaa magaalada magaceeda waxa la dhahdaa Reykjavik ka yar baxsantay Grindavik baa la dhahaa marka iminka waxba inooma jirtaba meelaha 4 kilomitr bay inoo jirtaa xaggaa dambe iyada warshadda ka sii xigtaa marka dee iyaduna wayna aadi doonaa oo iyaduna meel aad u qurux badan oo dadka dalxiiska yimaadaan oo reasonka ugu weyn ee dalxiisku yimaadaan waddankan oo sanadkii lagu qiyaaso meelaha in 3 milyan ay yimaadaan waddankan oo dalxiis waa Blue Lagoon ta biyaha kulul ee dabiiciga biyaha kulul ee dabiiciga ee Blue Lagoon qaybta dambe barnaamijka haddii aan la yiraahdo ayaanu annaga qudheydu ku soo eegi doonaa laakiin halka waxaa ku aragtaa dhulkii oo neefsanaya oo awooddii dabiiciga ahaa oo siyaabo fara badan oo kalena markaa looga faa'iideysto goobtan imika ku jira waxaa la yidhaha Blue Lagoon waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee waddanka Iceland haddaanay ahayn ba halka ugu caansan kumanaan iyo kumanaan qof ayaa caalamka oo dhan uga yimaada biyahani waa biyo dabiiciya oo fulkeenaha ka dhashay waa dhulkii biyo kulula la odhan jiray oo kale qiiqa waa arkaysaan iyo sida u karkarayso dadka faa'iidooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka ayaa la ii sheegay in goobtani ay leedahay oo loo yimaado waxaa ka mid ah xanuunada dhinaca maqaarka ama diirka bini'aadamka oo la ii sheegay inay aad iyo aad ugu fiican tahay isla goobta fulkaanaheeda kariima laga sameeyaa caalamiya oo dadku ay isku qurxiyaan meeshani waa meel cajiiba jawigii kale oo aad iyo aad u qabow ayaa biyahan markaad soo gasho iyaguna aad iyo aad bay u diiran yihiin weliba waxaa la ii sheegay in dadka laga qaboojiyo si ay ugu suurto gasho in biyahan ay markaa ku maydhaan waxa kale cajiibkii waxa weeye waxa la leekaysiiyey
إن أنا يدك كل قينين وما بحنا إن قفك طبالي قانو ما دام إنه أيسلند نمي حيلا نقطينا هل كلا دافع كرينين أو أستايشين لصوب بقضة وحلقوا بحيا العقا دي أضفر بضنا الدافع دي ذا اللوغي ما دا عدي أيسلند كسوق دواتنا أنقلت لنا يا يقولوا دينا هل كي ما دا ودن كان أيسلند ما دام وجزيرة دي هاي وبدوين تا أتلانتيك وكويا لو إن صلا قياسك راه وحقاد لو منافعات صدا إن وحيا بها بطل لغا سو صارو إن كلو ميسيقا أيا تير كووين دقالوه دو كتير سن يهي نولوشو دون أي كتير سن تهي إن وحوال بو بده كتيرنا ودن كوال لعنا إن هدي نبيريغا هلب كي سيدة عنا أدمقلي جرتي ورتو وحا كروسكا او اك كور عبسه ادي ادونا كسين هي العبسان وكليا ندك سمح مل لكن وير دنا نو يره خيغا اكي خسرت بعد مودا كليا يان لوغو اورن ليبر حسن اسكو دي هدا انا اسكو دي بل dadkii hayraada xasan li biri boo en iyo barmaantaan cun aanuguna wax lay sheegayn en hilibkan nibiriga en aad iyo aad looga cuno wadankan en markii kugu horeysay tijaabisay goor ma hadiyasiino en markii kugu horeysay tijaabiyo waxaad anagu deesaad ogtahay waan la xiriday en dhaqan ahaan baa maan lay ku soo bandhigay oo adu inaan leeyahay albaato ah aanu leeyahay marka dhaqan ahaan bay ku soo bandhigay ugu yiraahdeen bal kale isaga iyo waxa lay keenay اللي بحبذات واطي اللي بحبذات كان عاد بلعنا بحبذات كان عاد بلعنا مركا مركا عن تيشابيان دميي أرتاو كروس كروس كيني ودرما يا هذا محما ها كروس كي كروس كيني كيلا ودرما يا محما لكن اللي بحبذات كان هي قد يكير وعي فايدة من بدن بولي بلا يلا فايدة بدن بولي هاي أيسلندي سكو حد قالوا لي هين أفتر كريسماس كبار ركتو ده وحنا هيلب بادكسي عيد المسيحيين تبع عنان chicken بدن يو معان بدن مركا أيسلنديس كده قان هم وحلي نسي كده بيسيان after Christmas كمركا لو ويك لقى سوري جو Christmas كده بعيد المسيحيين تا الساعة عنان ده قان هان سير نولة يهاي سير تولة يهاي ندى كله مركا نتقنا مع رتمشي نشلو جينا لقى سو قبل يجي نبيرجا أنا ده ورسالة نان ورانا بس سير تيسان نوشيجا من وحيا سررت ولا يا وحكم ذا وحيد هذا تلبه هاي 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 ووفي عيني أو ورسات تلبه وحيا بقى كل ووفي عيني وحيد هذا ده مارت مركب كهله يا وحيد هذا سكرت كجوشة أدب ووفي عيني وحيد هذا أو بدن بولي هاي لكن أنا قصان أملاه نيو لأن يرحنا مركانو إيجو ده أضيعش يهارة مركب الورانا يا ده وعند شلين لأن يرتين مك واحد أملاه نيو نع جرجرتك أي كير هذه أمبارن بدينا يا أمريكا نعس ما هتصنت وحنا ملاين يا ما دام تشلبا هو ناقصين يعني إن أنقار خلاص سوق عضن دورنا واللي بعناه إن وقتها مختار هذا نقد به مختاره تيسكو ما أنت ينقد به الرئيسي وأنا ملاين يا لبدي النمية سدوك سدوك ليه والله هرت مركي هراء برس بين حوش كسي مركي هراء ياسين باي كسي ورمايو دنان كسي حساسان مركي هراء كسي عبسني كوري لكن ده كورسكي وحسا وين كورسكي نجيلة وحساوين كما دوانا مركا انا وان ولايو ينكو حقاود كيرا حقا دبد كيرا انا لكن افر يشن باور مريا ان واتاي حسنو ان ما انت كوغو ريس ادغنا انا ما انت ايغو ريس هاي هاي ولين الا امك مسخخدي وي كديغ لاي حسن بان لي بيرو وات سير قن جيريني سمر دويد مركا دجينيسي مركان عني وحان يرا حسوستي هاي لي بيرو غان وهي كي دد وينا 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 هاي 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 marka maanta ay ugu horeysa marka libiriga taariikhda ii gali doonta maanta waxa libiriga maalintii ina hirraan wada cunay doonaa waa taariikh maanta saddexdiinani waxa ahaydeen ragii ugu soo horeeyay Soomaalida wadanka Iceland taa waxa la idin oran karaa sidii Christopher Columbus kii halay America oo kale ragii Soomaalida halkan u soo helay baatiin xagee soo marteen markii hore hadaan Xasan ku bilaabo bismillaahir rahmaanir rahiim orta aad iyo aad baan u salaamayaa bulshadeena daawanaysa een absalaano adiguna aad baan ku salaamayaa een waxaan soo marnay wadanka een wadanka Europe kamida
ايه جزيرة ده كلام مالطا المدترين ايه كتالا واطي مركا قرشها ايه قستيقا ايه حاسو دكومي ترينات هل كنت مادي لكن كندا لكن ايسلم بحاد كنت خانين تانا دي ما كور ايسلم وحكا خاني ايه جزيرة دي اربانت لا اقول داد بضن كون نولين مركا وحبك لباتا كلمة كل ميسو وطافي ساوان سلاي وحنا مدي ودك الله وحاجري ودك een waat muxtaro adiguna waxa soo martay miya isla khadka uu soo maray xasan haayo markii hore anigi yasiin waxaan ahay dad walaalo gurkooda nool waaye markii horena fikirkan wuxuu ka yimid labadii keyb moogtay Iceland aan tagno oo idinku waxa xasan waa ka duwan tiro waa soo qorsheysatay waxaan soo qorsheysano waxaan ku soo qorsheysanay inaan Iceland iska dhiibno degno waxa ku doorateen waxaan ku dooranay ka horta markii uu horeysay sheegay uu horeeyay ku dooranay wuxuu ahaa meel aan Soomaali joogin mar jacaysan Soomaali joogin taa ku dheeda la yaab leh dad su'aalkaasi weydiiyo inta badan dhaqanka Soomaalida waxa la eegtaa meel Soomaali kaaga horeysay oo waliba la yiraahdo yaa joogo oo telefoonkiisa yaa haye oo maxaa ku dooratay meel aan Soomaali joogin waxaan ku dooranay horta markii aanu Maltanimi isku xaalad baan saddexdeedaniba Maltanimi oo day waxaan ahay dadkii hoggaa xagga soo tacabiray wadankii Kenya Ethiopia Sudan Libya shirtiga xagaa soo maray bada soo jeexay malta nimi marka intaaba waxaan soo marinay dhul Soomaali joogto marka dhulka Soomaalidu had iyo jeer joogto waxa ku adag horumarka dhibka ku badan Soomaalidu ina nacayb badata marka aad cusub tahayna waxa fiican in aad wixii ku xariir nolosha martidu way kala naxdaayo kala meen ha waa sidii uu haye marka xuslan meel marti jirin oo martidu u horeysaa noqotaan ayaa fiican aad nolosha ku bilowdaan marka yasiin ba markii hore isaga horta tafasiil nabsi doona markii hore isaga saddex wadan bisoo tijaabinayay markii hore Portugal buu tigay xogaa ku maqnaa way noqon wayday uu soo noqday ka bacdi Iceland roonkii labaad buu yimi markii Iceland roonkii labaad yimi ka bacdi meeshu xana noqotay noo haanis marka waan imi aanuna ka bacdi halkii hore isna isugu dhiibnay nolosha ka bilownay labadiina laakiin Yasiin ba soo reeso ah suma ha waa tahay Yasiino markay aad timi meel sida Muxtar uu sheegay Soomaaliyana kaaga soo horeynin oo waxa ku doorateen ba ay ahayd in Soomaaliyana joogin xaqad wax ka bilowday markaan imid anigu Soomaali hore u timid ama la sheegay hore u joogtay ma jirin dalxiisna wii maadan Allah waalan laakiin Soomaali degan oo hore u joogtay ma jirin markaan imid anigu badanaa Soomaali markii dal imaadaan ay qaxootiyiin oo qaxootinimada doonayeen isku dhiibaan Soomaali kaliya raadiyaan oo ay da islaadaan bal day qof at least ka waraysto dadka anigu markaan opportunity ka arkay inaan jirin Portugalna way aan ku arkay markaan tagay xitaa Portugal ka soo dhiibay ma jirin optionkaas marka waxaan badanaa la xiriiray aan ka eegayay xaaladda kubba meesha ay tahay iyo dalku siduu yahay Google kan ka eegay ka search gareeyay Google markaan information fiican ka helay waan imid markaan imid aan dalkayni aan daarkay xaaladiisa waxaan markii baan galay in aan hay'adaha xuquulisaanka u doodaa ay qaxootiga iyo xayanaan wareysto war Soomaali dalka ma joogta taqaana aad bal aan ka wareysto bayay igu dhalay marka anigii bay la yaab ku noqotay iyaga oo wareystay ayu Somali yes I am Somali meel laga qaada la garan meel shii de way yaabeno marka waxyaabaha aan la yaabo waxa kamid ahayd in waxyaabaha aan la yaabo waxa kamid ah in aan dadkii dib isku faahfaahin aan Soomaali ahay ay yiraahdaan ha Soomaali we expect you people not like intimada waxay ka yiqaanay Soomaalida wax sidaa u badan kamid qoon midmidkooda Sweden ama Norway ama Denmark degnaa muddo ama u tagay dalxiiska ama booqday ba maqlay Soomaalida inay halkan ku badan inay joogan een wax de feedback oo wanaagsan oo de ka imaadaana mar walba maan helin oo Soomaalidu ma shaqaystayaal Soomaalidu waa sidan waxa aan laakiin image-ki wuu sii beddelay markay ku arkaan adiga wuxuu isbedelay majkiyo de waxay arkeen dad Soomaali oo de shaqeynayo laakiin image-ka Europe ta ka soo raacaya iyagu ma arag Soomaali laakiin image-ka European-ka kala siinayaana ka soo raacaya imanaya Iceland ayaa waxa nooc ah laakiin markeena arkeen anaga alxamdulillaah wuu bedelmay dad waxa arkeen de aan maaratay sidaad de wax lagu soo sheegayaan ahayn bilaadanka kuna de aragto wax sheeg sheeg badi marka alxamdulillaah arbaabeen gartay ajnabi kale ayaad ugu timi marka ajnabi kale
والله أوضي فلسطينية شوقة أو مدرن شوقة أبو 70 كي بسوق عليك أوضي عشان مساجك وقولت لي مساجك مركان وقولت لي وأنا سوشي أنا صومالي هاي يقول أيو ليبيا ما قاسان كورو نو هاي مقشين هاي هاي ما قاسان ما قاسان كورو وسوري سينغال بات ما قاسان كورو نو أنا صومالي ما قاسان واحد نقطتين أنا سوق على ما أبكي صومالي شام عطوا العرب بن كتشرنا كورا صومالي بن هاي أكاسين دونا ما قاسان هذا يقول حكي لك تيو how come you don't speak Arabic هذا شام عطوا العرب كتشرتان ما كانت سؤاله بتهن مركي تنبوه قاعدين عند الصومال والله كده كنا حيوت تد الصومالي أن حيوت ذلك نبيده مرك الحمد لله رب العالمين ونسود ويجي إما كوي حكم دي هاي إما كسيد من عكسنا ولا حرير أدان حرير كمن عكسنا قدر حيو الحمد لله رب العالمين إن سفر كاجي أتخلص وبحضر وضنك هي إلا مركا تسوق قاري سي أيسلند مدين تلك بكو قاعد over 2 years لا بس أنا أتقبله وضن فر بضن نسان كور هي وتصور مرتين هذه een markaad imka maqashay yasiino kumanaanka iyo kumanaanka qof ee badal mediterranean ka ku dhinta tareenkaagu sidoo noqda wallahi walaal horta taariibtu way isbedeshay oo face kan bargi aan kunimid aan deeq ka soo baxnay dalkii face ka imka jira waa aad bii kula fogi anagu de waxaan soo maray libiyo nabada oo dawlad iyo nidaam kale wanaagsan oo de wanaagsan leh laakiin maanta way way dhaantay badle laakiin de halista dhin cabadu markaaba san u baahato markaaba maayay ma ku ka si darantay wala bergii hore at least lacagta ay ka qaadayaan way qadirin jireen oo doonta ay ku saarayaan way eegi jireen oo doomo uu imid dadka saar jireen maanta waxyaabaha aad maqlaysaa waxa ka mid ah waxa injirkii la buufinayay injirkii xitaa waa wala injirka hagaagsana injirkay ma kuwa ka sii dareeno waxay saaran doonyo hadda san wararka ku maqlay laga soo iibsado Morocco oo injirka xitaa dhaama 200 jeer oo deed adarkaysan lagu kharaqmay marka alxamdulillah arba caalamiin dadka maanta Soomaalida ay soo tahriibaya ama ku tala jiray soo tahriibaan wallahi niyo de wani geeri ku soo tala galayaan oran kare wani geeri ku soo tala galo bareera en hadii lagu yiraahdo en tilmaan arrinkii kuugu daraa labada sanadood ee aad dhaxda soo jibaxaysay maxaad ku tilmaami lahayd markan ka waramo labada sano intaan soo socday qurbaha waxyaabaha badan aan ku arkay sheekadii jiirkeen kaaga sheekeynay baa igu yaqaan waxaan aad iyo aad u jeclaa Yasiin sheekada inay dadka kalena la wadaagaan noogu yar cil hada anaga waan shaqo tagno xoog xaraash baan ahayn magacaysa waxaanu imid Liibiyaan anaga Liibiya jooga magaas waxaan ugu wariyay imsaatiin magaas aanu ku noqon saddex nibaane oo laba Soomaaliye mid masaariyan magaas wariyay harkab fuula gaarigaan soo fuulno xagga damaan ka fuulno magaas oo dhaqa suuno wadawno eriyo bu bakhar weyn u leeyahay mu dhaxki bakhar ka marka anagu da waxaan isleeyahay da bariiska guruun iyo oranaya oo da bariiska taa koona ka gurtaan gaariga saara oo da xanaash baan noo da ismaan lahayn waxaanu ninkan soo magaas uu gaas noo dhiibay iyo kibrid ay roogan ma aragtaan ku shubay petrol way petrol iyo gas baan isku darnay hoogi baan ku shubnay kibrid baan raacnay magaas uu ni walooba imaka dhageysta inta baalka si socdo way intu jirka intu ci ma intu ku si petrol iyo de gas nu tii socota hoog galayaan dhageysta wuu qoryahan qaati wuu ni walooba jirka disho ay mushaarkaaga maanta ku jiraa marku soo boodo hadda dishaan ni walaba inta jiirada disha baad xisaabsanaysaa macni taasaasan soo agna anaga inuma kale wax anaga ku ciyaaray marka waxaan ogaanay in ay xaqiiqato dhabtahay deela galaal yiri waye ilaan wanu waa ti mahmaad Soomaalida oo jirtay abkay dowlad dilow dad ma suudaha adiyad imisa disha marka yasiina تمحان دلنا عبد سلام marka lawa midan dilnay ragayga saddexda ay soo shaqatay aan ku nirmishin kanadu daama soconayo ee wax kala nookeen la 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 u soconaya saanu soconin jiirki marka wax yawaan la yaan wax kamid jiirki marka aanu de ku shubnay petrolki iyo de hogiyan ku shubnay aan kibriidkiina raacinayo oo de wax isla dhaadhaceen jiirki de naftu yaa hay hay way sidoo kale waxaan jecelay مختار نينا ويدي مختار هذيك بحاك وقود درا هدي له قدرات المان وح يقود درنايد أنا كمركي أنا سحرة كتشوفني باو حا يقود درنايد سحرة وحنا هين لوا باور بنا هين باور تير عبد بلاها أيان هين باور كي باو حسارن شني صدقف عبد بلا شني صدقف باور كي سارين
مركها مركها نسحري كشرني مدرسه حتى عشان سحرها كشرني باور كونك شوي مركها دويحي ان وذني وسكاكو وافسو نغضي سهيدي سكاكو وافسو نغطي ادو بي هي ونغاكوي ونغدى مدي بي مركو نغدى مدم باو هدعي وهدعي دو هنغني اوتا وهنغني دم كرنس هيسكا دي فينيشو دي ديركو كسودا كود مركها وهدعي markii laba nin oo walaalo aan wada soconay ba midahan kaadi keyman way kaadi oo kistaagtay ka baad bartii bay naftu kaga baxday saxri dhexdiisii bay naftu kaga baxday gaariga dushiisii naftayd dushoodi ilaahay uu naxariistay maanta naga soo ayay maanta soo ugu darnay aniga koodi ka baadina waxa si dhacday ta ka si dhacday waxay noqotay xagee lagu aasaya limitkii waa sidaa uu ku saaray ما هو هذا تيت كفن مسجد قاري قلنا له سهري ميت كي ده واحد نقطتين إن ميت كيس كسرني لا إنتو قارين لول بيله سيا وعي حسنو هذا توك أبتو خبرة داسو كلام كسامر تهذا ما أنا خبرة دنا خلاي مسامر لكن وده كان نشوفه دي بيجا قبصته هاي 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 وعي من أمريكا إلهي نيكو مركو بلود اللي يجرو تين بلود ويحنط سيجار كان عبد عبد سلانو وعي ده بذ sigaarka lagu macaabo wadankan gudah ee dibadda loo soo baxaa ama barandow gudahooda lagu macaabo barandow ma laha samsung time dibadda tii meed ku cabiyay yaa qaar lagu macaabo way u ciyaa haddii xitaa istiraado xidhu u ciyaa haaye marka baalkan loogu tala galo in marka hore guriga degaysid wax taa lagaaga digayaaba way dibadda wadanka markaan imid aan oo qaxootiya ayaa absalaan oo guriga lay dijiye guriga lay dijiye sigaar baan cabi jiray dibadda سيجار كانت دي مركات قف دي برنامج يم برنامج ولي كل بوا عباق مصدع يبال قوات بتصني ذا سيجار كان تبى ذي إنتن يبقوا خلاص نادع سيجار كانوا سوا عبي أيام نقضي تبى ذي فريه من اللعبي قولوا فرق ولا تولي هذا كتم هذا فرق وسحر يا الباب كنت كافر ده ما تبى تقولوا كانت كلي هاي هاي تبى ذي تبى ذي سيجار كم رجع عبي ما رح صم فري غبي زدوسي الباب وين عبي مركان ضميستي يبى فريز كوي ما بالكينة مسجد absalano charna ma nalahay ciyaara habeenkii leeyahay oo ganayr xil qabuga dhacayada aad arkayso ayaan dibta taagnaa habadi sigaar ahayd baynta ku geysatay habadi sigaar ahayd baynta ay geystay dadka Iceland een what did say madad from ba oo la dhaqmi karo madad xil xilan ba dadka Iceland waa dad aad iyo aad u fiican oo la dhaqmi karo oo la dhex gali karaya oo aad iyo aad dad wanaagsan aan isleeyahay maanta dadka wanaagsan anuu foomaray dunyinka kale Yurub kale aad baan u tagay laakiin dadka wanaagsan wadankan maan arag dambi loo dhakaraya maadaama jinnabigu ay aad ugu yar yihiin ee dambiyadu ay aad u yar yihiin ee argagixisadan iyo xiyaabaha wadamada qaar ka dhaca aanay ka jirin ee dadka noloshoodi ay dabaran tahay oo dhaqaalahoodu iska fiican yahay ma loo dhakaraya marka arrimahaas ugu wacan absalano me arimaha iyadoo aad arimahan ay jireen laakiin waxa jira dadkan waa dad daraafala oo Yurub kale xoog u tago dalciis iyo tourism sanad walba way baxaan dadka ka ugu yari ka ugu hadeed weydiiso wax koornaya Spain bantigi iyo Canada marka waa dad soo arkay xitaa Afrika inta badan way tagaan waa dad ajnabiga soo arkay inta badan wararka iyo jaraa'idada ay la socdaan argagixisada iyo tourism waxaan kama maqnaa way ka warhayaa wadda walba waxa ka dhaca ee wadanka meey wuxuu kaga sii wanaagsan yahay dadkooda yar marka waxaan gelin wali xumaan ajnabiga aan ku deganin oo aan yarnay marka wali waxaan gelin xumaantii ajnabiga ee wanaagooda dad maadsantay muxtaro waxa la ii sheegay wadankan ciidan inaannu sidiisa ba lahayn ciidankii ciidamada qalabka sida iyo wax loo dhin jiray ee hubka sidan jiray duuli jiray ciidan noocee buu leeyahay walaay wadankan wuxuu leeyahay ciidan kaliya uu buulay waxa uu leeyahay de booliska amnigeed ee dadka local kaan ma garanays amnigooda ilaalinaya kaasoo kaliya ayuu buulay wax kale uu leeyahay de boolisku de waxa ka sii farcameed ee ilaalada xeebaha ba leeyahay waxa goat cars uu leeyahay kaana uu leeyahay oo aan badnayn laakiin oo lambar aad u yar ah ayuu leeyahay marka de 320,000 qof ama ilaa 300,000 baa lagu qiyaasaa population kooda marka de waxay military iyo waxa ay uga baahnaayaan baa iskaba yar muqti deegaanka diidii cilifkeed ay sahayaan culiyihiina ma jirto haa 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 in waatay hadii yasiina weydiiyo yasiino wadankan
qarnigii 20aad wadamada Yurub ugu soo balsan boo aha hayntoodu ma badnayn horumarka sidani ma jirin een dhaqaalaha faraha badan leh ee iyo ladnaanta xaqiiq ka keenay een horta dhaqaaluhu dalku wuxuu ku dhisnaa kaluunka dalka ay raad arkaysa 3% naam ama hawada ay aad u yar qabowdahay waxa la ii sheegay asxaabtida ay ugu yiraahdeen faallaha waa inaad marba yara taqsiinta kan een dhaqaalaha ugu horeeya dalka wuxuu ku dhisnaa bargii hore kaluunka een jasiiradda ayaad arkaysaa 3% dunida kaluunka la cuno ay soo saartaa boqolkiiba saddex waxa dunida kaluunka ka jira lagu cuno ay soo saartaa een kaluunka markuu dhaqaaluhu ku dhisnaa hadda waxaad moodaa in wasiirada bedelay aprishi dhoweed een 2017-ka ayuu dhaqaalaha dalka isbedelay oo dalxiiska wuxuu noqday dhaqaalaha koowaad ee dalka wax soo saarka dhinaca wax soo saarka ee dhaqaalaha een markaan eegno aan de cabirno dhinaca een income-ka dalka soo galaya aad bay u caawisay oo kor bay u qaaday oo waxa la oran karayaa dee macnii tourism-ku saad aragtaba dee Spain iyo dalkaasna aad buu dhaqaalahooda kobciya marka dalka dhaqaalihiisa aad buu kobciyay een last year 2 million ku dhawaad bay mid tourist ah 300,000 marka een overload baa dhacday guryihii waxaa dhacday in ay qaadi kari waydo hudheeladii marka saad aragtay Cabdullaahi Cabdisalaan oo meel walba tala dhisay dee hudheel iyo waxa laga wadaa marka een alxamdulillaah dhaqaaluhu muhiim ah tilmaan ma noqon karaysaa yasiino in marka dadku isku tashadaan ee dhulkooda ay aaminaan ee ay dhulkoodana wax ka soo saartaan ay tabcadaan inuu deesana kula noqonayo aad iyo aad marka timid waan igu kulahaa 350,000 aanu magangeliyo qaxooti soo weydiisanay dadkeenii ogada degnaaba ka badan marka marka la eego qofka bini'aadanka hadduu isku tashto uu aamino dalkiisa uu wax ku qabsanayo uu aaminsan yahay inuu wax ka keeni karayo ta walaal taasi keenaysa laakiin waxa la oran karayaa dadaalkii faraha badnaa ayaa loo baahan yahay waa tahay mukhtaar haddaan ku noqdo mukhtaarow waxaa in badan aa ku soo celcelisay in dadka waddanka Iceland sida xasanba sheegayey ay yihiin dad furfuran wanaagsan lala dhaqmi karo lala noolaan karo xagga dabaaica wadada aynu aad u kala fognahay maxaa kugu la yaab badnaa markaa halkan timid markaa halkan imi horta taygu la yaabka badnay horta dee wax dhaqanka dee isku kamid bay ka yihiin xagga yurubta kaleoo dee yurubta kalena waan soo marno wax saasi umay kala duwanayn taygu la yaabka badnayd waxay ahayd waddanku populationkiisu aada buu yari kowdi waa de 300,000 iyo jarjarka populationku tigu markaa waxay ahayd waa dadkii markaa way koobayeen markaa dadkii de waa dad wax isku wada ah kodi wax markaa markay isku wada yihiin inankii iyo inantii markay isu shukaansanayaan waanu midkiiba midka kale soo baadhaa inaanu hayn de waxaad gudbino gaaladana waa taqaanaa inay de halka sensitive yihiin waxa la eegayaa genetically ama xagga isirka in dadkii ay wax isku yihiin markaa adu mar aabaa soo baxay la isku kala ilaalinayo markaa adu taas ay ugu la yaabka badnayd waxaan shir waa dee mafaadooda in abtigii in adeerkii iyo wixiiba isku soo dhawaanaya inay habeen kulmaan dhici karta waa tay waxaan jeclahay inaan xasan weydiiyo oo aan ku bilaabo sheeko ilaa sanadka hore soomaalida aada ugu faaftay dad fara badan rumaysteen warbaahinta soomaalida xoog u gashay oo aan hubo in saddexdiina oo aada uga horhaysaan waddankan qofka muslimka ninka muslimka waddankan ninka muslimkaa waxaa loo ogoliyay baa la yidhi 4 xaas inuu guursado ninka weliba ka guursadana gabadhiiba waxaa lagu siinayaa $5,000 yaasiinna wuu inoo sheegi doonaa inuu kharashkaa qaatee maadaama isagu uu ka qabo haddaan xasano kugu bilaabo sheekadaasi ma jirtaa bismillaahi raxmaan raxiim cabdisalaan oo horta sheekadaasi ma jirto waaye laakiin sheeko ay dadku samaysteenna way jirtay laakiin sheekadani waxaa aad iyo aad aan ula yaabay horta dadka kale caqli bay ku daraanoo markay wax sheegayaan waxbay meelbay wax ka soo qaataan laakiin soomaalidu way iska degdeg miiran
إمك دور سومالية هل كم حيمة دوي بصنع قدونته أدوات دقيقة حيمة دمي ناقم جوجا هاي هاي حقي مركا حيمة دنيو رب تكله في لام مديك حاس باب ولا هذا مركا هاي هاي شوفوا دور بالقوق هذاني يا بروي ناقته وين دو واحد آذ ولا يا ونيك الشقية اللي حكي اللي حشقية عيان شنكو زوجل وين عبسرانو بنيك عقلي يسوي كله ناقل قرصة شنكو القوق هذاني يا واطي ايه ولي ما اصح قرب ظنه صح للنابي ده هذا الكاغن يدبع علني دي ميا مركا مارتي رمت اللي دونيو وده كان وحو لسمي يوروب تقالي واللمت حقوق ده وقف ليه يوروب تقالي تشوقون بوليه يالك هاي هاي قف افر ناقول لغو وقلاني مجرتو ان عبسرانو لكن تقادي ادا نصي يا بحوية نك حايس كيسي كيمت يعلو تسيه ولي ما كتورتي ناق عدانو بسو شنكونو صوتونتي ايان عرقي الله جاكت واطي ياسين ما تشعل هينا ياسينو تاذوه بطكا بقبتا قبرنا اذوه قبر ايسلانديقة صح مركيش كذا عاد مقاش اللي ياب مكوكو نغط وحايلا صوح اللينا ذيركي هاي والنوروي دقن واي سؤال كلاي سوني ودين السلام عليكم وعليكم سو وشان تكون بحمد وشيك ويدي هاي ايه قبلة ويسعان كل وشان تيكون مقاي سوري مال محبا ورارك وحسو دا فيه نتشكونا دارر دادكا استنديس كالو قادنا يبحاكا جرا مقاي سان كل دوال ورتي ويدي مركا حاسكيغا نقودي بود حاسكيغا وشاك توكو تري ملا يساق علاقة على عشان تكون هاي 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 مركا محيكو كانن بكولاتي مركا والا الوحكا لكو ميمان واركو حكوبة حمركو غوري سي فيك نيوز كايمة كفيسبوك هذا هو بضم هاي واتي دور شدي مركا هاد لوغا عماني واتي دوني دو هاد لوغا قيلي سي برقي دويت فيك نيوز بوها فيك نيوز كو حسو قليه مكو غوري سي شرايد دادا ايو وحان فيك نيوز كا قري فيسبوك قال سو قليه إذا عادي سوماد مارتي كسو حكتي إذا عادي سوماد كبحي مركا تدكي سوماد السلاسي دبقى بسوية نغطة تدكي سوماد السلاسي قاري قواد باكا هذي سي كسعته وسارة دا أريمه الدبا دا إدار كان عيسنان مركو دا واركو ونغضي وار دا قاري إلا دولده قاري إلا دولده واي وحي قبردو سوحي قتا يتري معني وحي أباها معني كود أنا وحالي بتردو مركا عيسنان وح الله عليه وح سري ده دولي وركاس ليه هاي ما شرته وح نتي ولي بانو خاصة ديار مي بترين عنن ناقطة فراد النغو هاي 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 مركا إن أرتساس سوبر كوكو صح المي لكن دتك صوم هذا ويجنا دور نو يمد أن أنا جوا حاس كي أنا تي ذي ريو فاميلي جوا ولا صعنا عشرة تجنا أنا أركي ويشري ده نكن لفه هو اللي شان تكون بو حاضر هاي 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 إن قبل دي برنامج كي نمرينا إنك استو دايم كعيدة كبدن تينو لباتنية تين قف أما لباتن صوماليا إن صوماليا ده حلقوي قانين جور جوران وضم فربضنا هرنا وصومرتين وحنوجا هيمان تينا شقيستان وولي بقاد وحوك ستان وده كان أيسلند مستقبل كينا سوارك تان ملا تشوغي يا هل كان مسو والله سير قاتشني هذا ياسيكو بلاو الحمد لله رب العالمين أرتا صوادو وغورة أنا قوسان كنت لا تشيرو إن شاء الله أوغدي من كتوريا إلى هذا النفط نود دايو إن شاء الله وحن كنت لا تشيرين عن دلكي تغوان ديد دقو كان كوغو ما تشيرو قرشاين الدقلاتين ويقول تشيرين عن قرشاين الدقنادو وده ودقن تاور ده فاملي باتكولا دوان لحري داي لكن لنا عيد ده انكسو تشيدين وحن سلاي ان شاء الله بين ملاي لهادو نفتكو دايو ديبو نقو ده دالكي وحكا قبصو ده دك مركا قفل بو كتلة تشيرين ودالكي دهو تلاو ده نوكو تشيرتين دالكي عن قبطين دهو ان شاء الله ان دالكي لغو نقو دهي قرشا مكو تشيرتا هايو انو لابا تشير بو انتقيم كو دو دنكي waa inta aan soo saahaminayo balin wax de laga wax laga qaban kariyo waxa opportunity di yali waxa kulbo aan soo yigi kowde laakiin de halka waxaan u joognaa oo waxa weeyaan de in laga shaqeysto mustaqbalka laga dhisto de la magarnaa laakiin de dhulkii hooyo loo noqdo oo de wixii halka laga anfacsaday de halka la galiyo ayaa de Hassan hadda ku soo gabagabey Hassan oo waxaanu inta badan aragnaa dad Yurub iyo America iyo wadamadan la soo magan galay intay ka noqdaan dhulkii taga ila waxaan ka sameynaya laba sanood kadib ama sanad kadib hadana soo noqdo halkii ka bilaaba oo ila war meeshii lagu gali maayo waa sidana waa sidana waa sidana hadana deedna afar sanood kadib ilaahada waa la noqonaya in sabalkaaga sidoo aragtaado horta Absalan oo su'aal wanaagsan dadkaasina kulliiba noloshu kolba meel beer bi taagantoo marxalad bay maraysaa
كله يبدأ كهذا سوق غوريه نحن هي غوريه كله يبدأ نورشيو بيبعديني ماشي فينا صلاة عندي كلها هاي هاي لكن أنا قوي حنكون تلاقيه تلاهان تهذا أنا قوي إنه ودكي تيجو ودكي أنا قوي ودكي أنا نورشيو مستو مستقبلي فيوتشر كي أنا ودكي متاعي ودكي كده أنت أنت أنا قصة مغنانة هذين خمسة حن ودكي ومر ربع وفكرة والوقت جوا كان عربي وبيت جوود بيعبروك مو مارسنة مساجدك على أديات بأديات بس دحين وهم هتسنتين أنتي نالس عني قيبتي هري برنامج كان إن هلب كان ناقي على أت كروس كمودة وحوي هلب كان نبريجا وأد لقى عنو إن ودن كان أيسلند وعنتوين كوجو عانسن إن تدنا أصحابنا قعد صلي والهدينا تشابيو iyaga qudhooda qaar baan isku dooni saarayno ay maanta ugu horeysay marka yaasiin laga reebo nibiriga weynad aragteen hilibkiisa weeye wuxuu weegiye kruski geela laakiin dadanka uu ka duwayay waa yara dhanaan dadanka khutrada qaar ayuu leeyahay hadaan qaldanayn marka lagu yiraahdo nibiriga meel la cunaa waxa tiraahda cabdillaahi roo cunay ayaanu aragnayba وهكذا مركل آدي آد بوما هتسنتهين انت هاسنا وحا كردان قيبتي وقوه الرئيسي برنامجي هذا التحانا هادي الله إلا هذا أنه يدين كسو قدمين دونو ودن كان أيسلند وهريري إيا أيسلند برنامج كان وحا يقلق قيب قلي ياسين حسن ياسين إيو حسن عبد الرحمن نور إيو مختار محمد أحمد بما انتين با آدي آد بوما هتسنتهين آد بوما هتسنتهين عبد السلام